أبغى السلام يا مرشح لي محله قاية عليه ما أنت كويس إنه هوينك أيضا ما أنت هوينها تونك وحنا السلام يا هذا أما هوينك قيمة عليه مدرسة السؤال أبغى أنت أنا كويس بالبو ما أنت الحين وما أنت هوينها تونك ما أنت كويس إنه لا أساس كويس بقول يستدي وحنا أساس حسب الملاكنا أو ده الملاكنا كشيء وقت قاعد وحنا الله أساسين هوينك يشان maalin xuso ama maxay hayday ay soo yimaadaan oo ay maxay hayday isxoolaystaan oo taariikhda nolosha adduunka ay qayb ka noqdaan haddana wadamada islaamka carabka lagu xuso ama maxay hayday looma soo dhaweeyo muhiim bay tahay in aynu isu nimaadno maalinteena intaan imika aynu ku nimi iyo in ka badanba aynu xusno soo dhaweyno haweenku waa dalad aad u qiimo badan oo ilaahay adduunka ku galaday daladaas wax kasta hadeenka dalad qaadan roob daaya bacad arki mayno maxay heeday wax kasta way roobna arki mayno haweenku saas ay adduunku yihiin oo ilaahay ayaa ku miisaamay haweenku inay is aqoonsadaan oo iyagu is soo dhaweeyaan oo iyagu is taageeraan oo iyagu garab isa siiyaan adduunyada inta leeg hadii aynu inagu garab isa siino cid allaale cid maxay heeday inaga baaxad weynaatay mabay jirtaan haweenku in ay marka hore iyagu is soo dhisaan hooyo haweenku hooyaduna qiimo ballaaran bay leedahay adduunka mid kastoo haweenku ama ha noqoto madax haween ama ha noqoto madax rag ama ha noqoto cid kastoo adduunka joogto hooyaa keentay hooyadu waa shay aad u qiimo badan kow inan kastoo halkan fadhida guri bay kasoo kacday hooyadeed bay kasoo toostay hooyaa soo barbaarisay iyaduna hooyaa noqonaysaa mustaqbalka insha allah inta ahayn iyo intaan ahaynba marka laga soo gudbay intaa inantii markii saaska guriga saaska laga bilaabo saaska kow marka la soo dhigayo guriga la soo kicinayo inanta way ku soo nafteeda iyagu ay kalsooni soo qadataa maadaama in la yiraahdo inantii la madax jabiyo markasta maaha oo iyadan isku kalsoonin ay magaaladii ama wadankii timaado markasta waa inay kalsoonida hooyada ku soo bilowdaa tahda oo aad baad u wanaagsan tahay hooyo wax kasta waad qaban kartaa waad socon kartaa maadaama aynu hooyooyin nahay inagu inaynu iska helaa marka hore kalsooni buuxda ilmaheennina kalsooni ku soo dhisnaa halka inanta marka aynu waxbarashadooda leeyahay hooy guriga sii jooga walka sii xalo cuntada sii kar inaynan dumarka kujada soo dhaafan weeyaan oo aynan oranin guriga sii fadhiya inanka dharka u sii dhaqdreeska u sii mayd waxa laga yaabaa inantii sanadkii kasta eeda ku baxaysay in madaxa loo garaaco inankii siida ku baxayay iyadoo inamadu meel laga jiro inamadeenna yihiin oo walaalaheen yihiin oo garbaheenna yihiin oo soojkeenna yihiin haddana haweenku inay is aqoonsadaan ayaa muhiima iyaguna garabsa siiyaan meel fiican ayaynu gaadhaynaa maanta waa maalinta qiimaha leh aad baan u jecel inaan hambalyo u diro haweenka adduunka marka laga soo gudbo haweenka Soomaaliyeed haweenka Soomaaliland aadna aan u hambalyeynaya waxa leeyahay maanta waa maalin qiimo leh reer tagdheerna waxa leeyahay reer tagdheero maanta waa maalintii haweenka in aynu isu nimaadno bay heedo haweenku si qurux badan maalinta waqti loola qaato inta maalinta ragga iyo maalinta maxay dhalinyarada sacabkeenu garaacayna maalinta haweenka in sacabka loo garaaco aad bay qurux badan tahay laakiinse waxa ogaataan idinku haddayna sacabka isu garaacin cidina sacabka idin garaacin idinku haddayna garab isaseen ina cidina garab isiinaynin idinku haddaydan tiina maxay heeday meesha hoos taagan aydan isbaritaari taa la baritaari ana waxa weeyaan iyadu kalsooni buuxda la timaada ee maxay heeday tiraahdo kalsooni buuxda kala soo baxday tada waxba noqon karaya hadda dadku markasta hoos u dhigto oo doodo waxba noqon maayo waxaan aaminsanahay inay gabadh noqonaysaa jir laakiin hadda garab isisaan oo idinku gamcays qabsataan oo maxay heeday awoodiina aad ka ruqaadaan iyadoo ilaahay awood buuxda ina siiyay inagu inaan isisna maaha waxbay noqon karnaa wax kasta waa samayn karnaa awood baynu leenahay adduunkan haweenku qiimo weyn bay ka fadhiyaan marka aad baan idinku hambalyeynaya inta qiimaha leh ee qaayaha leh ee sharafta soo abaabushay xafladan sharafta leh iyo inta ka soo qayb gashaba waxaad leeyahay hambalyo